هلغن ميرا دالاي اسلامر كاسنا سنة ترسلي فبرايو لحدي دي سنة دي هوري لباكو لباتاني يصدح دادكا كردقان منطقة دي اسي سي عاسمدو دالاس عانود وحيوه هاي داراراي سوغيان قضبا دا كسو بحا شركة مسيري غاية وفرديان انت بادن ارغوين كي صدو ني يصدح دا هاي متل يي بيلاها دقاه قبلا دا صول سنة اجدعين hayashay maamulkii jabay ee Soomaaliland waxa uu 6 Febraayo 6 subaxnimo uu weerar ku soo jeeyay qaybo ka mid ah guryaha ay deganaayeen ismada dhaqanka deegaanada Sool Sanaagyacayn weedii dagaalka gala waxa ay ahayd mid midaysay isamar ahaantaasna shidaal u noqotay bilowga halgankii bilaabmay 6 Febraayo ee 2023 taas oo ka soo yeedhay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac hayashay hal sano kadib garaadka waxa la weydiyay dareenkiisa iyo weedhaasi xilligii uu yiri waxaan maleeynaa marka aan kalmadda dagaalka gala dhalinyaradii banaanka tubnayd ee jahwareersanayd ee waxay sameeyaan garan lahaa marka aan ku lahaa afar saacadood aan dagaalka socday salaadii subax markaan tukanay maalinta isniinta ah ee aanu go'aamada yada sheegi doono iyo xabad soo bilaabantay marka magaalada qayb ka mid ah way soo qabsadeen xabaddu teeda yaryar baan soo gaaraysay runtii dareenkayga waxaa laga dheehan karaa qofkii daawaday anigu markii aan daawaday cajalada mar dambe dareenkayguna sidaa u kacsanaaba ma aanan moodin ilaahay adu ku roon yahay bini aadam meeshii ugu dambeysay ee la geyn karo yaan taagnaa dadkayguna ay taagnaayeen derbigaanu dhabarka ku hayn meel kale aanu aadno ma jirteen marka kelmadduna waxay macno ku leedahay in ay ka timaado meel fog oo macno leh oo qofka dareenkiisa taabanaysa oo aan dhayal ayaa loo oran dhalinyaro ilaahay naxariis jannah siyaana ka dhabaysay oo ka jawaabtay dhiiggooda u hurtay maanta intii dhiggooda ahayd walaalahooda hadda si xor ku dhigay halgan kan bilaabmay 6 Febraayo sanadii 2023 waxa uu qaatay muddo ku siman 9 bilood waxa uu mideeyay quluubta shacabka ku dhaqan mandaqada Sool Sanaagyacayn kuwaas oo gurmad iyo garab ka helaya walaalahooda harti weyne Soomaaliyo idil waxa ay ilgaar ku eegaysay duqeymihii arxandarrada ahaa ee maamulkii jabay ee Soomaaliland uu ku hayay muddadaasi magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool taas oo dhashay in dhammaan ummada Soomaaliyeed ay taageero dhanka social media iyo warbaahintaaba u soo mariyaan dadka ku dhaqan mandaqada SSC Khaatumo kuwaas oo u dagaalamayay midnimada iyo wadajirka ummada Soomaaliyeed intii aanu dagaalku qarxin ka hor halkan oo ah taalada shuhadada ee magaalada Laascanood wixii ka horeeyay 6 Febraayo waxay ahayd goob ay shucuurtooda ay kaga soo horjeedaan maamulkii Kirigitaliska haye Muuse Biixi ay ku muujiyaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascanood waxaa qudha lagaga jaray oo ku nafwayay dhallaan badan oo aan curan haldoor iyo bulshada qaybaheeda kala gadisan hayashay maanta waxaa ku xardhan calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo kan maamulka SSC Khaatumo oo dusha ay kaga dhagan yihiin sawirada madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo kan maamulka SSC Khaatumo mudane Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye xildhibaan ka tirsan baarlamaanka SSC Khaatumo waxa uu soo joogay dharaartii dagaalkaasi bilaabmay isagoo ku sugnaa halkii dagaalku ka bilaabmay maanta oo kale sanad ka hor 6 Febraayo waxay ahayd subax isniina la filayay inay halkan go'aamo ka soo baxaan ayaan waxaan maqalay xabado dhacdhacaya waa 5:23 u dhaxaysa ma hubo waxaan moodaynay marka waa yar jiifnay waxaan moodaynay xabadahaas inay iska dhamaan doonaan muddo saacada ka bacdi dagaalku uu soo xoogaystay faamiliga la joogay hooyo iyo gabdhaha walaalanahay iyo ciyaalana abtu ahay buurta sayidka hoosteeda aanu deganayn adigu dagaalku waa xoogaystay 6 iyo waxbaan dadkii maatada ahaa ka saaray hooyo iyo gabdhihii iyo caruurihii ka saaray meeshii iyada xabad xoog badan socoto kabacdi banaanka aan u soo baxay gurigiina waa soo xidhay markaan dhiif halkeeda marayaba rasaas xoog badan ay qabsatay halkaas waxaan ku jiray ilaa 10-nadii 12-kii baan ku noqday eeriyadii haddana wax yar markaan joogay baan waxaan iska hor nimid
niman ka soo baxay furinta oo rasaasti ka dhamaatay gobol warhaban ku yiri waxay ugu yaadeen meed mooya iyo dhaawac mooyaan cid naga ma dambaysay nimankaas aan is soo raacnay suuqa dhaxaanu nimi suuqa dhaxa wuxuu ka xabada badnaa meeshaan joognay oo furinta ahay wixii dhacay baa dhacay markuu gobolku dhacay baan guriga ku laabanay dagaalku wuxuu istaagay lixdii iyo barki meelaha wuxuu socday muddo 7 saacadood meelahaas inaan ila socday aan maqtunahay abtigay dhalay baa markaan gurigii fadhiisanay oo deeriyadii oo laga qaxay maanta baan waxaan ku yidhi mar hadda inuu gobolku isugu keen dhacay waa la isku keesoo gaadhaya ilaahay sidii buu ka dhigay ilaahay guushii iyo dadkii niyad wanaagii waa siiyey maanta maamul baa dhisan maxaynu ka baran karnaa marka waxaynu ka baran karnaa midnimadu halkaasano meesha ayna gaadhsiisay midnimada iyo in wax la wada qabsado in waxa weeye 15 sannadood baa dadka deegaankan warwareegayeen marba meel ka banjarayeen laakiin halkaasna ay mid ka ahaayeen culayskii ugu badnaa Soomaaliland oo dhulkan ciidamada jooga ugu xooga badnaa meel bay iska saareen waxa weeye nidaam bay sameysteen magaaladii maanta waa sidaa u quruxda badan waxa soo baabuur iyo waxa soo dadi marayaan meel kasta looga yimaado history baa meesha ka dhacay waxaan rajaynayaa oo farayaa ku boorinaya in midnimada wax lagu yahay ninkii xil doonaya inuu midnimada wax ku yahay ninkii dhaqan inuu midnimada magac ku leeyahay ninkii ganacsade inuu publishinka iyo midnimada uu wax ku leeyahay midnimada ha la ilaaliyo weeraha hana qaaday intii dagaalku socday waxaa ka mid ah kuwa ay tirinayeen suugaanleyda da'da yar isla mar ahaantaasna qaybta ka ah halganka xoreynta deegaanada Sool Sanaagyacayn barnaamijka ku duwo Abuwaan Haliyey oo ka mid ahaa qalasyadii markaasi ku soo shacbaxay dagaalkii xoreynta mandaqada SSC Khaatumo idoro wuxuu yiri haddaan nabad godka ku riday loogu geli waayin haddaan ina garaad Cali la oran gacali uu jooji oo galowgu dhiilaabino geeyigu dhiigoobin goblana bahay noqoy haddaan nabad guuyoobin wuxuu yiri waragun haddaanu nahay geel iyagu goban ma daaqeen galalaati kama soo cabeen la iska gaaxda ah ee sumadiisa gaarka ah ayaa looga gigayaay warmahayga kuma aan geenin geelka seynta leh gobonnimo haddii ay jirtaba geed sanbaan ahay gidaarkii hartiyo waxaanu nahay allama garaacaan kii ciidanka Soomaaliland lagaga xoreeyay deegaanada Sool Sanaagyacayn caasimadda maamulka SSC Khaatumo waxay noqotay xarun ay ku soo hirtaan siyaasiyiin aqoonyahanno uqaal madax dhaqameed qurbajoog ganacsato iyo bulshada qaybeeda kala gedisan ee Soomaaliyeed kuwaas oo soo eegayay ama booqasho ku imaanayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waftidii soo gaadhay Laascaanood waxaa ugu miisaan cusla boqorka guud ee beelaha daarood marka dhaqanka laga hadlayo xagga siyaasiyiintana ra'iisul wasaare ku xigeenkii hore ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas waa uu heliyaan ambaasador Maxamed Cali Nuur Ameeriko geestooda kama marnayn siyaasiyiinta caanka ka ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland talada shuhadada ee Laascaanood waa goob taariikhi ah waxa ayna martigelisay dhacdooyin kala gedisnaa oo markaasi qaarkood ay ahaayeen kuwa lagu leenayay dhalinyarada kacdoonka buluuga dabshidka uu ahaa ha yeeshee muddo kadib waxay noqotay xarun ay isugu yimaadaan madaxda dhaqanka kuwa Soomaaliyeed ee soo gaadhaya xarunta maamulka SSC Khaatumo waxaana aargadan ay caan ku tahay magaca kacdoonkii buluugga ahaa oo isagu budligu ahaa halgankii bilaabmay 6-dii Febraayo 2023 midhihiisana la gurtay 25-kii Agoost ee 2023 warbixinta gaarka aynu ku eegnay sanad guridii kasoo wareegtay bilowgii halgankii xoreynta mandaqada SSC Khaatumo intaas ayaynu ku soo koobaynaa waa anigoo Maxamed Cismaan Cabdinuur ah Nabadiino Yeah! Hold on a summer! Oh! Who do you have to do?